waad salaamantihiin inta ii muuqatay idinkiinba meel walba aad joogtaanba waa dr qaasim xirsi faarax oo idin wada barnaamij aan mar horeba bilaabay oo ahaa dhexdhexaadinta ummadaha isku haysta danaha soomaalida ee ah dadka laga leeyahay rayidka ah danahaas iyaga ah ayaan hadda ka hor barnaamijkii hore wax intiina la socotay waxaan ku soo bandhigay in aan dhexdhexaadinayay culimaadiinka ama wadaadada iyo aqoonyahanada oo isku dhac weyn oo ka dhaxeeyo iyaga oo isku dagaalaya dadka shacabka ah maanta waxaan rabaa inaan kala qabto wadaadada maculimaadiinka oo weerarba aan ku hayaa jilayaasha kooxda fanaaniinta ama wariyaasha ama kuwa kale ka qayb galay ruwaayadda la yiraahdo qoto qoto marka tani waxa ay tahay dhexdhexaadin aan ku dhexdhexaadinayo wadaadada iyo reer qoto qoto haddaba si aan taa u dhexdhexaadiyo waxaa aniga iyo iyagana nasii dhexdhexaadinayaa allaha awoodda leh ee ah wax walba oge wax walba aqoode waan wax walba awoode ka isaga ah allahaas marka kitaabkiisa ayaa sidaan u kala dhexdhexaadin doonaa insha allah anna markaa waxaan matalayaa sidii inaan ahay jaajkii oo kaleeto idinna waxaan idinka rajaynayaa in aad matashaan juuriyaalka oo kaleeto aad noqotaan si iyagana markaas ay ahaadaan eedaysna iyo la eedeeya ama dacwo qaba iyo dacwo loo qaba marka annagoo intaas ka ambaqaadaynaa ayaa waxa aan xoogaa ka yar shakiyey anigu xaggayga allah igu toosiyey laakiin aad baan u dadaali doonaa in aan cadaaladda ku ekaado laakiin xagga dadweynaha daawadayaasha ah ayaan isiri talow cadaaladda ma loo wada dhammaan doonaa si aan taas markaa aniga oo hadalka ka yar shakiyey ayaan wax yar koor waxaa igu soo dhacday in aan tiriyo tix maansa ah tixda maansada ah ayaan jeclan lahaa inaan idinla wadaago si ay u noqoto in waxaan doonaynaa ay marka aan isla wada aragno waxaan iri dibnaha ay cuncunaye ma daloolshaa dadow nabarkani damqanaya ma daaweeyaa mise waan iska daayaa yaane laysoo wada daymoone ma dib baan u dhigitaa inta ay dadku ila wada dareemayaan dab baan arkayaa dusha laga dadayo hoostana ka damila dadka dariiqa marayaa ma uga digaa mise waan ka danaystaa intuu ka wada daarayo dullinimo miyaan ku daawadaa dadkayga dana gaar ah looga doonayo mise daahaan ka qaadaa dulucda ha laga wada diirsado dulmiga iyo dibindaabyada ee dadweynow waxa aan rabaa in aan qaybta kordhaci weeye tani laakiin qaybta koowaad ee dhexdhexaadinta culimaadiinka iyo reer qoto qoto in aan ku marka qaybta koowaad ay noqoto mid aan si toos ah ugu canaananayo culimaadiinka qaybta labaadna waxa aan si toosa ugu canaanan doonaa fanaaniinta reer qoto qoto qaybta saddexaadna waxa ay noqon doontaa waana iyo caqli celin ku qusaysa daawadayaasha dadweynaha wariyayaasha iyo mulkiilayaasha warbaahinada idaacadaha iyo tv-yada haddaba si aan taas u noqono idinka iyo annaguba kaalaya aan wada aragna bal kulligeen bal kaalaya oo ila arka qaybta koowaad ee dhexdhexaadinta qoto qoto iyo wadaadada wasalaamu calaykum.